waxaa la soo sheegayaa in warqada ay direen odayaalay wax garad ka soo jeeday beesha habargidir ay dacwo ahaan ugu direen madaxda ugu sarreysa waddanka Maraykanka. Habargidir ayaa waxay sheegeen in si qaldan loo fasiray dadkii rayidka ah ee lagu laayay duqeyntii ka dhacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose bishii Agoosto ee sanadkan. Warqada loo diray aqalka cad ayaa ahayd in ay habargidir ay ka diideen in si qaldan loo maray baaritaankii la sameeyey ee ahaa argagixisay in lagu laayay deegaanka Bariire. Kongareeska Maraykanka ayaa ku kala jabay arrintan, waxaana ay keentay in dadka qaar ay sheegeen shaxuq dheeraada oo ku aadan in dadkii lagu laayay ama lagu dilay Bariire ay ahayd shacab beera falata oo laga been sheegay shabaab.